waxaa magaalada hargeysa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qabtay xus ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta caalamiga ee carruurta Afrika, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-galinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mas-uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga, ururada bulshada rayidka, carruur iyo mudan iyo marti sharaf galay. ugu horreyn waxaa munaasabadda iyo furay halkaasina hadalka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-galinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Cabdirashid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqo-galinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwa Filsan Xuseen Khaliife, waxayna ka warrameen doorka wasaaradda ee ku saabsan sidii loo garab geli lahaa carruurta. Waxayna sheegeen in carruurta aan haysan korriinka waalidnimo ay mar walba garab taagan tahay wasaaradda shaqo-galinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland. Wasaaraddu waxay samaysay qiimeyn ay ku samaysay dhammaan xarumaha lagu dhaqanceliyo carruurta. Waxyaabihii ka soo baxay qiimeynta waxaa ka mid ahaa in carruur xarumaha ku jirta ay silsilada ku xidhan yihiin iyagoo xarumihii ku jira. Waxaynu u baahannahay carruurta aan helin daryeel waalidnimo ee ku jira xarumaha in mas-uuliyad culus la iska saaro. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu samayn doonaa qiimeyn, aanu mar walba samayn doono ku tegi doono xarumaha lagu daryeelo carruurta aan helin daryeel waalidnimo. Dowladdu waxay ka shaqaysaa sidii carruurtu ay u heli lahaayeen waxbarasho, sidii ay u heli lahaayeen caafimaad, sidii ay u heli lahaayeen goob ammaana oo ay ku koraan, si ay u kobcaan iyagoo caafimaad qaba oo wax dhibaata runtii aan helin. Waad ogtihiin dalkeennu 13 sano u dambeeyey amni iyo nabadgelyo ayuu ahaa. Ubadkii dhashay xilligii waddanka lagu dhawaaqay ee goonistaagiisa ama lasoo noqoshada madaxbanaanidiisa, dhalinyartii maanta dhashay waa kuwa maanta in badan oo ka mid dalka ay hogaaminayaan. Waxay halkaa ka muuqda markaa in ammaan iyo nabadgelyo fara badan runtii ay haystaan, inkastoo meelo badan oo ka mid dalkeenu waayo dhaweyd ay duruufo ka jireen, dhalinyarteena dhibaatooyin badan u geystay. Iyadoo waajibaadka iyo xuquuqahaasi ay dhalinyartii nagu leeyihiin, haddana waxaa sii jira in ay jiraan caqabado fara badan oo dhalinyarta carruurta ka hor istaagaya inay horumaraan ama ay kobcaan. Waxaa ka mid ah waxaa weli sii socda dalkeenna gudniinkii ayaa weli socda, ama wixii la odhan jiray FGM-ka, oo hablo badan aan u suuro gelinayn in nolol sharaf loo wanaagsan ay ku sii noolaadaan, waayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo gudniinku. Mas-uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka howlgala, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha carruurta, ayaa iyaguna ka sheekeeyey doorkooda ku wajahan daryeelka carruurta. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid ah carruurtii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxayna ka warrameen maalintan iyo faa'iidada ama ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay. Anigoo ku hadlaya magaca carruurta tuulada ee SOAS, waxaan hambalyo u dirayaa iyaga bogaadin carruurta Afrika, gaar ahaan carruurta Soomaaliland. Anagoo ku hadlaya afka carruurta Soomaaliland, inaan hambalyo u diro dhammaan carruurta reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, oo aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu nahay mustaqbalkii waddanka iyo ubaxii u soo baxayay ee aynu dhammaan wada dadaalno oo aan xaqiijinay inaynu horumar samayno.